كسر دلكان لكن wax badan oo toosin u baahan yahay sida waxyaabaha federaalka ah wadanka qodobka 14aad dastuurku sheegayo wax barashada kamid ma hay'adda federaalka waxyaabaha ay goonidu leedahay la fargeli karin wax barashada kamid ma hadii la rabo in gudi la sameeyo wax barasho waa fiican tahay in la sameeyo laakiin waxa waaye wadanka maadaama federaalism yahay maamul goboleedyada midowga jaamacadaha bulshada rayidka aqoonyahanka hanti dhowrka intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo laakiin wasiirka galgiisa inuu soo qoro gudi sax ma sharci waa loo baahan yahay hadda waqtiga miisaaniyad waa soo dhowdahay hadii gudiga miisaaniyad ka dhalanayso miisaaniyada hadda ha loogu soo daro sharcigana ha looga shaqeeyo sida saxda ah oo gudiga baarlamaanka sameynayo sida loo sameynayo baarlamaanka sheegayo si uu noqdo gudi la isla ogol yahay oo ummadda soomaaliyeed oo dhan anfacaayo oo cid gooniya aan barbareen u arkaynin tan dooda hadda socotana sidii sharci hadii la keeno laba qodob in laga fiiriyo waay miisaaniyaddii iyo dastuurkiina ka hor maaha labadaas hadii laga waayo waa okay waa la gudbiyaa hadii labadaas barbareen uu ku jiro waa la celiyaa wixii dooda waa hadduu gudba ka bacdi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.